wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya waxay sheegtay inay xiri doonto dugsiyada ama iskoollada waxbarashada ee ka hor yimaada manhajka waxbarashada qaranka. Dugsiyadaasina waxaa si gaar loo sheegay inay yihiin kuwa hoose dhexe. Haajir Cabdiqaadir Nuur wariyaha RTN ee Muqdisho ayaa ka warramay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Koodax Barre oo ka hadlayay tacliinta dalka ayaa sheegay in wasaaraddu ay diyaarisay manhajka waxbarashada dugsiyada hoose iyo dhexe. waxa uu sheegay inaanan la dul qaadan doonin dugsiyada ka hor imaada manhajka waxbarashada, islamarkaana albaabada ay isugu dhufan doonaan maadaama aysan sahlin buu yiri in bacda waxbarashada ay ka siimid ahaadaan. Tayada manhajka oo ilaa hadda inoo suuro gashay in ilaa fasalka sideedaad uu midaysan yahay, bugaagtii laga baran lahaa inay daabacan yihiin oo sanadkan wax lagu baranayo, oo aan uga dignay iskuulaadka oo dhan inay wax kale isticmaalaan. Waxaan jeclahay inaan fursadan laftigeeda uga faa'iidaysto oo aan ugu baaqo dugsiyada, buugaagtii waa diyaar. Dugsiyada ka soo horjeesta ee si muuqato uga hor yimaada manhajka dhaqankiisa, iskuulladaas albaabadooda xireyna. Waxay ma istaahilaan inay bahda waxbarashada ka siimid ahaadaan. Mar hadday go'aansadeen in wixii Soomaaliya ay ku heshiisay oo caruurteenna mustaqbalkooda loo igmay in lagu baro, qofkii ka soo horjeestay meeshuu doonaa ka shidaal qaato, waxa weeye ma istaahilo inuu ardayda Soomaaliyeed noloshooda lagu aamino. Wasiirku waxa uu sheegay in wasaaraddu ay ku hoolan tahay baahinta tacliinta maadaama 170 caruurta Soomaaliyeed ee gaara da'da waxbarashada aanan awoodin in waalidkoodu ay ka bixiyaan qarashaadka iskuulka, waxayna arrintaasi keentay buu yiri in Al-Shabaab marar qaar ay caruurtaasi marar habaabiyaan oo ay ugu faa'iidaystaan qaraxyada. Baahinta tacliinta in ambal nambarkaas weyniga badan oo 170 guryaha jooga caruur macala Shabaab maxay caruurta u aadaan leh? Shabaab waxay u aadayaan ninkan weligiisba ma arkin, wax rajaaba ma arkin, sababtuu isku qarxinayo ardaygu kaasa keenis waa caruur. Inta badan waa dhalinyaro wax isqarxiya, sideedan jir isqarxina ma aragta, ama lixdan jir ama afartan jir, kuwaas macnaha ay fahmeen waxay isticmaalayaan waa midkan aan inteena meeshaan fadhido aan wax u qaban weyn. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maalmaha soo socda lagu dhawaaqin doono guddi tacliin oo kala nidaamiya jaamacadaha dalka. Waxaa hadda ka dambeeyo waxay gacanta geli doontaa guddi ee jaamacadaha, kii astaahidana dhiirigeliyo, kii aan isleenahay meesha la rabo soo gaari karaan taa kule oo kaabo oo la shaqeeyo oo soo gaarsiiyo meesha la rabay, kii ama ujeedaha ka ahaato ama soo xoolo doonaha ka ahaato ama tabar ha ka ahaato aan rajo lahayn uusan ilmaha muhinin. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.